هذا نكهة رمي سكول كفرتان كيس سكول كحال فري لبذا كون إيشان يتوان كبيشي سجلا ده يمر كيو هريس لفري and مر كاو حلقو بلابي فصل لدا برايمري هان 1 إلى 7 سكين دريجنا هنكو بلونه فصل كسجلا ده ما فوان كا إدولا سو تقارنو and مدد أسفرن يه مر كا ولدي مر كا 7 كيان كو بلوني إمي كوا حيو فريسنا 8 كا امتحان كشهادة جا فصل كسديدات بو فريسنا يان لبذا ودم بسومالان يي توبيا ardayda fasalka 9aad aan ku bilownaa waxa uu fadhiisanayaan fasalka 10aad ee tixaanka shahaadiga ee dalka Ethiopia ee iskuulka East Africa Star Schools waa iskuul kamid ee iskuulada ka hawlgala ee magaalada Borama gaar ahaan waliba iskuulkani waa iskuul international ah waa iskuul bixiya shahaadada Ethiopia Ethiopian curriculum kana lagu qaato manhajka Ethiopia ee iskuulku wuxuu ka sharciyeysan yahay labada wadan Ethiopia iyo Somaliland labada imtixaan baardayd way maraan ka Soomaaliland iyo ka Ethiopia labadaba ardaygu marka wuxuu jaanis u leeyahay inuu helo laba shahaado waa shahaadi Soomaaliland iyo ti Ethiopia ardaydu ay galeen oo ay buuxinayaan foomkii imka waxaan hor yaalaa waa foomkii fasalka 10aad saad arkaysan waa maxaa la yiraahdaa foom elektroniga oo hadhow insha Allah ta'ala lagu saxiitoono mishiinka computerka lagu saxaa qaybta wuxuu ku leeyahay sida sim card oo kale qayb waxaan leeyahay aan la taabanin oo qaybta hadhow computerku saxayo ardaygu magaciisa marka uu buuxbuuxiyo xarfaha magaciisu ka kooban yahay oo dhan buu madoobeynaya sawirkiisana marka halkaas lagu dhajinayo deetana uu saxayaa hadhow mishiinka maadooyinka uu galayo dhan uu buuxbuuxinayo uu madoobeynaya hadhow marka mishiinka uu ba saxayaa kaas marka oo fasalkii 10aad waa electronic form waana run ahaantii fursad aad iyo aad u qaali ah ardaydaasi inay marka maanta chance ka helaan muddo badanna waa la sugeeyay dad badanna way isweydiinayeen talo umay geli doonaan imtixaankaas talo iskuulku ma iskuul Ethiopia ka sharciyeysan baa kulli dadku iska hadal badayeen laakiin maanta waxaan halkan uga cadeynaynaa inuu foomkii ka yahay uu dhameystiran yahay fursadiina ardaydu sidaa ku haleen insha Allah ta'ala inay dadku faa'iideystaan mar rajaynaynaa kaas waa fasalka 10aad kana waa foomka fasalka 8aad weeyaan فهم كيف فصل كسيديدات؟ أرتدى فصل كسيديدات يقول لا فرصة بليهن كي سومالن هو يبوحين أو ويجيل يعني امتحان كسومالن كي توبين هو يبوحين وادي عاركيا لابد امتحان بيجيل يعني أرتدى فصل كسيديدات مركا حال مربو هذا قادم دون اللب شهادة وفرصة هذه هذا قالية ودريمي كرتان مركا إن شاء الله تعالى امتحان كنا وحب بلاد مياه وقت الدو الدو إلى هيدا ضو وحن بلشدة جودهان وجو باقيا ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal in chance ay ka faa'iideystaan cidii waalidintood waxbarashada la jecel ama aqoonta yala inay helaan la jecel inay chance ka faa'iideystaan sida ugu dhaqsaha badan leh kulliida cidda cilmiga iyo aqliga leh way fahmaysaa fursadaha yaala cidda kalena kulli insha Allah ta'ala in looga faa'iideeyo oo la fahansiiyo ayaan jeclahay marka ka maamul ahaan waxaan bulshada ugu baaqayaa inay chance ka faa'iideystaan wixii marka ka dambeeyay iskuulku wuxuu qaadan doonaa dad aad iyo aad u xadidan hadaan ku noqdo nambarka imika iskuulka dhigta waa 800 arday oo dhawdhow muddo kooban uu furan yahay iskuul laba sano furan oo tirada inta leeg yacni hayaa waa dareemi kartaa inta uu yacni gaabka uu jaray agraqaf itmurt mazalana fatanawch agency-n bamowakal sihoon ዋናው የስራ ድርሻ ደግሞ በሀገራችን በሶስት ደረጃዎች ላይ አገር አቀፍ ፈተናዎች ይሰጣሉ። ይኸውም በስምንተኛ ክፍል፣ በአስረኛ ክፍል እና በአስራሁለተኛ ክፍል ፈተናዎች ይሰጣሉ። የኢትዮጵያ መንግስት ወይም በኢትዮጵያ ውስጥ በእነኚህ ደረጃዎች ከሚሊዮን የሚበልጡ ተማሪዎች የሚሳተፉ ሲሆን በዚህ ዓመት የኢትዮጵያ መንግስት በሰጠው ፈቃድ መሰረት የኢስት አፍሪካ ስታር ተማሪዎች የስምንተኛና የአስረኛ ክፍል ፈተና እንዲወስዱ ተፈቅዶላቸዋል። በዚሁ ፈቃድ መሰረት ይሄን መዝገባ ለማስፈጸም እዚህ መጥቻለሁ። ታይ ማይ ኸለይ ድርሳድን ጌዲ ማለት ስበር ሐል አረብ ወሃን ከይ ምድድ ድረባ ወሃን ወኪሉ ሃይ ስኮል ኢስት አፍሪካ ስኩል ወኑ ፈዲያ ድረባ ማካ ማንተ ሐፍራድ ወይ ነው አህ ስኮልኪ ኢስት አፍሪካ oo la jaqalay Ethiopia oo imtixaanka la galaya waxaan maanta soo raacay gudiga imtixaanka ee ka yimid Ethiopia ee federaalka oo sidee warqadii foomkii imtixaanka lagu buuxinayay waxaan ognahay Ethiopia laba fasal waxa qaada dawladda dowladda qaada inta kale isku dhaafka lagu qaada fasalka 8aadka 10aadka 20aadka
مرحبا ماتوا حن بحنيني أودي نقول لك وركيسين فصل كيس استعداد يطبناد مرحبا الحمد لله رب العالمين واحد قال هذا وفر حسن هاي وفتي أنا عروس ونوس على هير فدرال ونوكني ما أنت إسلام كان إن بريطوي علني يا إفهم قاس بلك دبنا إن شاء الله وحنا هذه ما أنت وفر هاي إن أرض بدنا وبركي ورب بغض الله شيء أول يري ما شغالين يعني وحنا يا وخيالي أي ما أنت يمدين إسلام كان لو واي فهم أي كوب حيان يو هير ما هذا الملك كان واي ما أنت إن شاء الله سنة هذا بس أنا أرد أو ديارنا هاي بس هو حبين لين وحنا دوسيان أو كده ويا هاي جانس هذا لبج جانس بواستا national in somaliland oo ka qayb galaya in imtixaanka somaliland iyo imtixaanka ethiopia oo ka qayb galaya labada arday waan farxad u soo hoyatay guud ahaan baahda east africa start school iyo guud ahaan gobolkeena marka maanta insha allah labadii jaanis ay ugu weynaa aan haysanay maanta oo aan haysano aan aad ugu faraxsanahay aan u taagnay imtixaankan galayno imtixaankiina waxaan nooga haroontay bisha kaliya ta insha allah bisha shanaad sadexdeega insha allah gali doona marka in laba لب شاله وحوجا ساسا لها لكن سي أنتوا يمان إلهي بكسون مركا أيدي أدب ما فرح صناعي فرح هذا الله مسوق كابي كري وياه الله بتشانس بنا سنة تشانس سومي لنا يه تشانس يتوب يان كاي صنا أنت وعمالين فرح حد إن في أهان تيدا كل سوف تو ما أنت وحن بوحين يا فهم كي يتوب يانج وياه ما أنت وعمالين قيمة أكتر إذا كل أونن أنن إلو بكري الله قلي تونا ملايين أرضي خاصة هان إثيوبيا وحن حلكن كفر أحسن هي أنا هلا لبدي ليفن إثيوبيان يسوع ملا أو تجوا ودن كي جهوي Thank you very much Malay Hey I can't imagine today how happy I am I can't imagine why So I say to you So very and I say to you Thank you Thank you Thank you